مدحونها جمهورية الصومال لان مدني احمد محمد محمود سيلانيو اي دغريت مدحوينه كوما غعابي غودي 18 ماي اي تاكولينتا ددكا ابارتو تباليساي والمرتيد كان كسو بحي قصرقا مدحتويد الصومال لان اي مدحونها الصومال لان مدني احمد محمد محمود سيلانيو كويري مدنيال اي مروين سيدا ايدو الله ودا سعوطان وحفود دي نغسو هايسا هادي ايب ادمو حسك سند قرد اللحي لباتناد اي مالين تقرنما دا سومالي لان اي سيدي دي طبان كمي تاس او سند كستا قبلا دا دالكو اوردن لغا سميو دا بالدقيو باحد لي او لغو موچين ايو قديد دا قوني ستا غا سومالي لان هاد دبا وحا اي موقتاي ayu madaxweynaha Soomaaliland ku yiri war murtiyeedkan in sanadka 2017 uu ka duruufo iyo marxalad duwan yahay sanadadii hore maadaama ay dhacday abaar ba'an isla markaana ay jiraan bulsho badan oo ka mid ah muwaadiniinta reer Soomaaliland oo ilaa hadda la ildaran diifta ay abaartu sababtay hadaba markaan arkay ayu madaxweynaha Soomaaliland in duruufta abaartu keentay inay gaadho heer درحمو إيا ديف ودنتان دور جوغتي إيا دويدي إيا دادكي نولا انتوبا مركان تحقليي درينك بلشادة رير سومالي لان اتباح يا إلي هابون تهي إساند كان دبال ديجيدي سيديدي طبان كمي لو بدلو قرمد لوفدين إيا دادكا تابالي سان مركان قيمي نحرك كسو بحي شركي قولها وسيرهدا اي قبصومي لباتنكي بيشا أبريل اي سند كان لبادا كون يتدبي يتبانكا اي وچيددي سوهايد ان دبال دقيد سيديد يتبانكا مي لو بدلو قرقار اي قرمد ددكينا اباروه تباليين لو فدين ايو مدحوين احمد محمد محمود سيلانيو وحيولي وحان قوامييي ان حسك سيديد يتبانكا مي ee sanadka 2017 loo bedelo taakulayn iyo taageero loo fidinayo bulshada abaartu ku habsatay waxaan magacaabay gudida gargaarka iyo gurmadka bulshada reer Soomaaliland ee abaartu tabaleysay oo ka shaqeyn doona qaran urun socon doonta ilaa iyo 26ka bisha Juun ee sanadka 2017 diyaarinta mashruucyo lagu horumarinayo dadka tabaleysan qorsheynta iyo qaybinta mashruucda si ay uga soo kabtaan bulshada abaaruhu ay saameeyeen duulaanta dihaalka iyo diifta abaartu reebtay sida darteed waxaan idin rajaynayaa inaad xil weyn iska saartaan oo bilaadnimo u gargaarista iyo u gurmashada bulshada reer Soomaaliland ee abaaruhu tabaleeyeen madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilaayo gudida uu magacaabay waxay kala hayaa sidan wasiirka madaxtooyada gudoomiye wasiirka arrimaha gudaha gudoomiye ku xigeen wasiirka maaliyadda xubin wasiirka duulista iyo hawada xubin wasiirka diinta iyo qafta xubin wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta xubin wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare xubin duqa caasimada Hargeysa xubin mudane Maxamed Shukri Jaamac rugta ganacsiga xubin mudane Jamaal Aydiid Ibrahim oo ka socda rugta ganacsiga xubin mudane Maxamuud Cabdi Jaamac xubin oo ka socda ururka Soolja mudane Mustafa Saad Dambiil xubin oo ka socda Soosof mudane Maxamed Axmed Maxamuud xubin oo ka tirsan Soosof mudane Cumar Cismaan Miigane xubin oo ka tirsan Soonyo mudane Cabdishakuur Sulub Xirsi xubin oo ka tirsan Soonyo Marwo Saarakiin Cabdiraxmaan Axmed xubin oo ka tirsan Soonyo Ismahan Cabdi Salaan Xasan xubin oo ka tirsan Nagaad Mustafa Axmed Xasan xubin Nagaad Sheikh Cabdiraxmaan Sheikh Axmed Sheikh Cabdi xubin oo ka tirsan gudida abaaraha Sheikh Maxamed Aadan Maxamed xubin ka tirsan gudida abaaraha mudane Cabdi Nasir Yuusuf Cismaan xubin xisbiga Wucid mudane Cabdi Rashiid Xasan Maxamed xubin ka tirsan xisbiga Wucid mudane Jamaal Jaamac Xamud xubin ka tirsan xisbiga Wadani Dr. Axmed Aadan Buuxane xubin ka tirsan xisbiga Wadani Sheikh Maxamed Cali Geedi xubin ka tirsan xisbiga Wadani warsaxaafadeedkan waxaa ku seexan afayeenka madaxweynaha Soomaaliland Hussein Aadan Cigeedeer.